socotaan dad badan ba donation keen gabadhan ururineeyay anagu waxaanu ku jirnaa fundraising ninka lagu soo qabtaa ama wax lagu sameyn la laakiin kiiska ayaga nu deynina tan maanta anagu fadhina waxa weeyaan in Faadumo Axmed Macallin sidii loo caawin lahaa hadaba sida aad ka arkaysan way goor ama xabeebay inii sheegay runtii dad umad badan oo Soomaali oo Islaama oo cid walba leh oo qurbaha joogta meel kasta adduunka ay ka joogan ayaa qeyladaan sameeyay dad badan baa xuruurinay laakiin hadaan dib ugu soo noqdo State of Washington ama Seattle aan idhaahdo waxay ahayd mid aan weegi hore ka qeylisiinay ardayda jaamacadda oo isu yimid waa ururka jaamacaddan Washington University aan idhaahdo ayaa qeyb weyn ka geystay halkana nala fadhay insha Allah aan jeclaynay inaan tus doono iyo dad kale oo iyagu bal markaa magaalada jooga oo laftigoodu yiri wixii awooddayda baan rangaraynaynaa qof waliba wixii awooddiisa ayuu sharaf ku leeyahay hadday noqoto shaqada waxyaalaha uu soo saaro wadanna wuxuu sharaf ku leeyahay ummadiisa iyo dadkiisu markay isu tagaan ay wax soo saaraan ay leeyihiin wadan lagu faano hadaba maanta ona qurbaha ku kala faafnay dhib weyn inoo soo geystay awooddan intee leeg bayn isku soo celin karnaa inuu gabadha yare maanta aad iyo aadka u dhibaataysan u caawin doona runtii waa su-aal isweydiin le dad badanna ka jawaabi doono awood ma u yeelan doonaa in la keeno haa hadda kahor way dhacday mataanihii waa la keenay Minneapolis waqtigii aad fiidiyowada hadda ka hor ka daawateen halkan aanu qaar idin ka tusnay ay dhalinyaro aad u fara badan ka qayb qaateen aan idhaahda aan magaciisa magacaaba maaxay oo Minnesota jooga uu qayb weyn ka qaatay iyo dadkii kale garabka ku siiyeyba nasiib darro markii la qalay daraad mid ka mid a ayaa geeriyootay siqirtay labadii gabdhood ee dhakhtarka operationku markii uu dhameeyey muddo kadib mid ka mid a ayaa siqirtay oo daraad la aasay mid baa badbaashoo nool waa kaalkaas sawiradoodu ka muuqdaan dad Soomaaliyeed ayaa isu tagay codkooda dhiibay maalkooda dhiibay noqotay bal inay wax qabtaan meel ka soo baxaan waynu aragnay haddaba waxqabadka haddaba talabaad ee maanta inoo taalla waxay weeyaan waxqabad intee leeg aynu ku xigsiin karnaa waxaad moodaa tan inay Seattle doonayso qayb weynna ka ciyaarta especially ardayda jaamacadda oo marka la eego qurbaha ama dibadaha intaynu joognay haba yaraatee dhaqdhaqaaqoodu aad u hooseeyey oo always dad waaweyn ama waayeel ama ay wax qaban jireen ama aan idhaahdo community leaderska ama kumunitiyada magaalada ka jira intaba iyagana waxqabadkooda waxaan leenahay khayr insha Allah sii badiya laakiin kan ardayda jaamacadda ayaa u istaagtay runtii dhagax ay tuurayeen ama hadalka ay sheegeen meel dheer buu gaadhaya maxaa yeelay reference-ka ay isticmaalayeen mid qabiil maaha mid aqoon ay dhib ama wadankii fiican oo la xidhanyihiin ama ay ka warhayeen maaha laakiin waa mid markii ay sawirka arkeen argagixiso muujisay 150 arday ayaa jaamacadda Washington University dhigta oo doonaya oo ururka ku jira inay qayb ka qaataan haddaba nasiib wanaag qaar ka mid a ayaa halkan nala jooga oon jecelnay bal siday aad u samayseen aan weegii hore waxaan isku ogeynay inuu akoon fulno aan ku soo dhawow aan idin tuso ninka bidixdeeda fadhiya oo Jawhar waxaa ku xigta Hana Rooda iyo Qiso afartoodiiba halkan nala fadhiyaan ardaydu inta way ka badan yihiin laakiin intana chanis noo heshay studiogana nagu soo booqday asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ku soo dhawaada horta Som TV iyo magaalada Minnesota Washington bal waxaad noo sheegtay halkay wax marayaan arrimihii akoonkii aad furteen iyo maxaa kale la sameeyey wallaahi saatrin mustafa horta waxaan isku daynay inaan gabadhan walaalnimo dad aan anugu qabanno oo soomaalinimo anugu qabanno inayna ahayn aqoon wax kale aan ogaysan waxay qabiilkii tahay waxay tahay marka usbuucii hore waxaan sameynay waxay ahayd in jimcahan inaan soo print garaynay kun waraaqood oo flyers oo sawirkayga ku dhejisan yahay waxaa kaloo ku dhejisnaa waxa weeyaan account number aanu sameynay in account number-ka oo in aan dadka iyo hadii ay wax helaan masaajidka ay wax ugu shubaan oo you know intay account-ka lacagta qaadaan intay bankiga tagaan ay wax ugu shubaan marka hadduu la yiraahdo isbuucan soo socdana waxaan rabnaa inaan ka badinnaba sida oo ilaa 3,000 oo flyer aan sameyno oo in the account-ka ku qoran hadduu la yiraahdo in on masaajidada oo dhan iyo even an apartment-yada iyo meelaha Soomaalidu ay ku badan yihiin aan dadweynaha u geyno tusno markaasi wax loogu qabto wax wixii la karo hana haye salkay bal waxoogaa naga sii kulley maalintii wad la hadasheen dadka waxaa tiraahdeen waxa la sameeyo dadkii warkii waa gaadhay laakiin waxqabadka xilligii loo baahnaa waayaan ha soo ugu horreyn waxaan rabay caawa inaan ii sheegno annagoo dhamma waxaan rabnaa inaan inii idhaahna raali ahaada numberkii aan sinnay wiigii hore waxay ahayd khalad buu ahaa numberkii liyaaba ka khaldanaa laakiinse inta kale saxbay ahayd maanta waa la hagaajiyey soo numberka xaggaa hostel inii kusoo qoray waa ka saxda kaa please fadlan soo waca qofkii wacay wiigii hore usbuucii hore lagu soo celin aad iyo aad baan uga xunnahay soo waxaan naga rabnaana naga rajeynayna inaad soo wacdiin ood ku celisiin numberka mar labaad waalaynii soo wici markana ahaa waalaynii kusoo celin waanan rubnaa inaynu kusoo celinaya haddii kalena accountka la sameeyey inaad soo wacdidba maaha accountkabankiguna waa chase bankigiisu waa akoonkiisu waa bank waa chase bank marka maxay sameynayaan dadku ay tageen ma waxay leeyihin Faadumo lacag u diraya sidii xawlaado kale mise waa inay
سديد ورقد لو دي بوست جرين او كلاي ميشا تاغان بروسيج كيرا حتى ما قعمو باهنا وهي قال لي هو باهين اني تاغان بانكا او كان نمبر كميشا اسكو قورن كلي اني ديبان او يالان اكان نمبر كان هينا لعقتاس ولعقتاس او باهنا اني ديبن وخرتا هاتو حتى سنودير هدي هاي يعني ديب جرام سنتيال وحلا وحان maxay la u heli karnaa gabadha oo qaadayna marka lacagtu waxa waayay bangiga ay tagaayaan meesha uu raasi tagaayaan waxay leeyihiin lacag yar ma inaad dib account kana haysana way gelinayaan lacagta lacagtaasna markii la aruuriyo hada xogaa hina laakiin wax badan oo baahanahay markii lacagta la aruuriyo kulligood waxa la diraayaa ee meeshii oo intee lagu caawinayo gabadha uu keenay way een waad ku mahadsantin een waxa laynka ku jiraan umalayn mana maqlaysa faisal ah ina maqlaa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh surprise one magaalada ka dhignaysa faisal codkiisa ka maqlaysan wiigii horan wareysanay waa ninkii video ga interview ga ku sameeyay gabadha 17 jirka faadumo waa ninkii youtube ama adduunka soo galay warka aan ilaahay isaga labdigiisa aan credit siiyo gacanta kula geysto abdikariim ciiso oo minneapolis isaguna jooga marka faisal ku soo dhaw sidaan horaba ku sheegay state of washington iyo sun tv assalamu alaykum alaykum assalaam oo ku dhawaad dhamaantiin oo salaama ardayn iyo dadka ka daaran naga daawanaya tv kulliyeen waa salaamteen een waad aragtaa kulli isbeddelka aanu soo sameynay wiigii hore halkaan joognay maanta akoon baanu furnay bal marka dadka daawanaya sidaan horeba su'aashan ku weydiiyey maalintii hore waxa ahayd waxaad moodaa showga inuu dib u soo noqonayo laakiin sababta uu soo noqday waxa weeyaan this is the xilligii wax qabadka loo baahnaa marka akoonkii waanu furnay number telefoon dhalinyaradu way sameeyeen baan ka wadaa oo jaamacadda wax walba waa la isku soo hagaajiyey marka bal waxoogaa naga sii adiga labdigaagu gabadhii iyo waxaad doonaysaa inaad qabataan iyo si dadku labdigiisu ula socdo bal hawluhu halkay marayaan ما شاء الله أكثر تحقبت كين آدي هذا الله غفر حي أنا وراقة سوق لسين وقبضة أقول لنا شيء لعكة وأنا عرقني أثر نوع مقلة يعني معنا هنا قارد معنا لمر كين كده حي محل ده عيش هيك أنا جنو معنا هوشوا ودنا ومعنا قبضة أدون كده عالم كنا محوسة من قيل ده قبلك كم إذا معنا مريكن كاسام رسو أنا حتى وحل وضوء ده حول مركب وكم هتنسين هوشوا ودين قاسة عرضي ده معنا وقت يقول يتانكو أي واحد برشوك جرا وهرين وحن قرأ هذا السلام يا مصطفى ونين كمان من كأرن دارنا سكحري في جهر إلا يا مالنتي قبل أسوي كذا سو قلينا آدي آدي سو مشغولين وين السلام يا كلين إن واي كل كريدت كاكل جيم مكلم قرين كري عبد الكريم وقيبو إن كنت عطيه حباب يندب دونه مقالة يا عبد الكريم وحوي باي قلق عطي لكن سيجنيشن كبرودوسير أو صوت على البرنامج كل واي سلام يا دمان دلين تكشف اسم على سون تي في إن waxaan la hadlay maalintii shalay hayd on charles maanta weynay dadka badid uu sunaa idnood america ku yaqaanin baan u maaneen mataanaha keenay maaxay ninka la yiraahdo minnesota jooga waxa uu sheegay wuxuu yiri processka xajku ku maqnaa labdigiisu uu maqnaa laakiin insha allah isbeddel waan keeni doonaa buuri inaan january tago marka kulay taa mudda ka soo wareegaysa laakiin si arrintu ku socoto faisal qayb weyn baad ka tahay qofka ay arrinta ku tilmaamaysa doonay waxaanu ka qabto weeyaan dhakhtar ramaloo tagay sidee la rabaa goormaad si doonaysaa gabadha inaad dib u booqatood ku noqoto haddii la hayraa والله كل ما حاي ساشيجي سوى سنة هذا أنا حتى عشر وقت ما قلنا ما حاي حجكم كم قناة أنت جودا أنا وش شيجي مركوبي وش شيجي معنا وش كرانكي سو كه جرنين أنا قبل جرب كان تيجي هذا دكاتير أوبريشن كوسا مين لاين أيام الله كل ماي هذا روح السوق يا أو كلية حالة داعش يا أو قلاشي سبيتال إن جودا معنا ودنا جرب كلا كيري إن كلاته كذي منا إن شاء الله وأدي طبعا معلومات كذي بحنا جعله هنا هذا نيروبي معنا وراك يو حولك لو أودي دماغ هنا وصلنا مسترو ان فيصل من سعود بدن بقى تعاوى الكاد نقل هلا يسا كل ما اختي احب يكون تي صدح دي بركي بانو مالين ميلا قارني تي ايه هدر وحن جوا عاوى حن كلا هلا يا دنماك هبين هورن وحن كلا هلا معنا نيدرلاند اه مانتوري ها واي عاوى دنماك عين جوا een runtii baad badan baad gelisay Soomaalidu meel kasto ay joogan sidee wax u soo gaaray hantii intee lagu wax soo urray ma lagu sheegay kullay isaad ii sheegtay waxaad ugu tiri nambaradii meesha ku qornaa gabadha si toos ah dadka qaar lacag ugu direen aan raadada state-kayga qaar kamid aan loo sheegay laakiin waxaad tiri lacagtan waxa u baahan tahay in lagu daweeyo dhaqta soo kort lagu soo dhoofiyo oo gabadhii dibad lagu daweeyo daas oo nambarka u furay akoonku dadka halkan ka naga dhageysanay maxaad u sheegleen ma videogan website ka daawanaya caawa والله سيدي أنا أهان أنا لعك عن فيصل أهان عمي جوجو أروي مجرتو أنا وهان سكوت هذا جينا عالم كجارسي دبعت هذا ثلاث كذا نوقف على ساعة شاشة دوك جديد معنا قف كي عاون أي نتوس أي دولة حرير أو عاوي ما دام قف كي دبنا هاي تاي مركب ومدة عاوة تلفيشن كا داون أي ساعة معنا بلني هذا جامعة هذا جديد كمان مركب وحوش شيء يعني تدار كل شيء ولا يقول ده أنت عارف كذا ما لعوقة عيسو aadi aad baan ugu rajaynayaa in faisal aad baad ugu mahadsantay iyo saacadda aad adiga noo soo jeeddo ay 3:30 ku tahay insha allah kulli wiiga dambe arrintan way socon doontaa intaynu ka xal gaarayna ama arrinta gabadhan meel la dhigayo dadka sawirkan arkayna aad iyo aad buu uga xumaaday marka dadba waxay aad sii weydiiyeen ninkii ma la qabanayaa ma cid daba raacday ma jirtaa faisal haddaad wax baara tahayso
والله حقيقي مكان سيتوس يعني كذا هذا معناه قف ديبان معناه ديبك لا وقت كلا أنا وروه يعني مساوات أيضا ديبان أنا ما وقت أقول له منه ما بهينا بهبيني ما علي مرة وراب وقرين مرة معناه إيش دعي كرين وسمينا وما بكون مشغولين بقى إنك معناه أيضا هذا ديبان تكلا أيضا مك وقت وما هنا معناه أقول له منه مرك واحد لا يقف كلا تهرت سدني كهذيك ترى أنا هيك تتن إلهي مارك قبلنا قعمله ووقف ذمارك إلهي نتسيو بس ان شاء الله وقتكم احسنتي ثانك يو فيري ماتش ساعدنا نوسوتش دي فيصل ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ان هدي اروح تلايه تسال ارديده جامعه واحد سؤال ميد ويديني سان فيصل هدي انه ما تنيا كليير ما انا وش انه واحد على وقت او قبطه غداس يو يو متانها يو وحيها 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 وسميدن مسلمه يو سمانه كو سمي اد ما تنيا waad maqlay saaban malee faisal annaguna waxaan ku leenahay aad insha Allah adigoo kale waanu jecelnay Soomaaliin dad badan ka soo baxaan adigii maxay Cabdi Kariin iyo dhalinyarada kale aad ku mushkil waxaan sheegay Mustafa way aad dadweynaha u sheegay macna dibaacada arista Soomaali ma dhamaato waa aragtay macna intaas oo qof oo dibaacay sanaya internet ka soo gelin macna la caawiye way waxa jirta gabadh yar oo 3 sano jirto oo macna hadaan aragtin macna aad u dhiban way waxaan rajaynayaa ayadana inaan caawin doontiin إن شاء الله هدي لهاي ربل next stage كان يدنا كله جدا نتندن عنه وقعدوا إن واي واي واد ما تنسى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته